kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaan waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo la isku farasaaray deegaanka masajid Cali Guduud iyadoo halkaasii ay ku dagaalamayaan ciidanka xoogga oo taageero ka helayo dadka deegaanka lana dagaalamayo kooxda al shabaab diyaaradaha Turkiga oo ka qayb qaadanayo weerarka ka dhanka kooxda al shabaab iyadoo deegaanka masajid Cali Guduud lagu arkayo diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkiga oo halkaasii ku duqeynayo xubno ka tirsan al shabaab oo halkaasii godod ka qotay maxkamada ciidamada oo maanta toogasho ku fulisay laba xubnood oo ka tirsan kooxda al shabaab kuwaasii oo lagu eedeeyay dilal ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa faahfaahina laga helayo dablay hubaysan oo maanta weerar ka geysatay gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo dad u soo qabatay weerarkaasi sababay dhimasho iyo dhaawac qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalka ka soconaya gobolka Shabeelaha Dhexe ee u dhaxeeya ciidanka xoogga dalka oo taageero ka helaya dadka deegaanka kuwaasi oo la dagaalamayo digaalyahanada al shabaab xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa deegaanka masajid Cali Guduud oo dagaalka xoogiisa uu ka soconayo dagaalkaan oo Ahmed Culus ayaa waxa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka Turkiga oo ilaa shalayto gantaalo ku garaacayay goobaha ay ku sugan yihiin al shabaab qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyay duqeyntaasi si xoogan looga dareemayo deegaanka isla markaana diriyaanka hubka si weyn looga maqlayo halkaasi saraakiil ka tirsan militaryga Soomaaliya oo ka hadlay duqeymahaasi ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay xubno ka tirsan al shabaab balse ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah ciidanka dawladda oo maalinka hor dib ugu soo baxay masajid Cali Guduud ayaa sidoo kale la soo warinayaa in haatan dib ay ugu laabteen deegaankaasi oo muddo sanad ah ay maamulayeen al shabaab oo weerar rugaal celis ah ku soo qaaday kadib duulaanka dawladda ujeedka ciidamada huwanta ayaana ah in ay gaaraan ilaa iyo deegaanka Aadan Yabaal oo ku yaalo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Shabeelaha Dhexe howlgalkaasi ayaana guulo waaweyn waxa ka sheegtay ciidanka xoogga iyadoo halkaasii sidoo kale ay ku sugan yihiin xilibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka diyaaradaha dawladda Turkiga ayaana la sheegay maalintii labaad oo xiriir ah duqeymo ay la beegsanayaan fariisimaha Al-Shabaab ee deegaanka masajid Cali Guduud iyo deegaanada ku dhow dhow kadib markii la sheegay Al-Shabaab ay qoteen gudud halkaasii ay isaga difaacaan dhinaca kale waxaa maanta deegaanada ka tirsan Shabeelaha Dhexe ee lagu xoreeyay Al-Shabaab gaaray wafdi uu hor kacay gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe iyo saraakiil ciidan waxa ay soo kormeereen deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyadoo dadka deegaanka ay ku booriyeen in adeegyada dawladda dhawaan halkaasi la gaarsiin doono gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba maamulka Hirshabeelle in gurmad loo fidiyo dadka ku nool deegaanada lagu xoreeyay Al-Shabaab iyo adeegyada aasaasiga maadaama halkaasi muddo dhowr sanadood ah ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab waanta waxaan u nimid meeshan aan tuulooyinkan aan soo aadnay inaan ogaano horey waxa uu sheegay saraakiisha hortay ka hadashay inaan ogaano maaratay xaaladda ay dadkii dhibaatada badnaay dadka ay u geysteen iyo inaan xaqiijino inay maaratay si buuxda dadkii maaratay ay amnigooda iyo tuulooyinkan ay u wanaagsan yihiin degmada Raagaceel qaybaha aan galabta nimaday qaybaha kaloo dhiman hadduu Ilaahay ilaado waa tagaynaa aan rabnaa marka dadku inay maaratay baraarugaan inay hurdada ka kacaan waxaad ogtihiin dad hurdaayay muddo badanna maaratay ay ku habsatay dhibaato dhibaatadeedu ku habsatay maanta ayaa caafimaadkeeda la helay inaysan dib u soo laabanaan rajaynaa dhammaantayna u taagana waxaan idinka rabnaa inaa qof waliba oo soo qaata qorigiisa qof kasta meel kuug midkii la shaqay jiro ummadda dhibi jiray inuu soo sheego sidii tilaabo sharci loo qaado waxaan rabnaa inaadan maaratay
إذن كجنا بقدين نفط مالنا يجويسا لبا مركا جوي من نفط هل مالنا يبيع النفط هذا مالنا يبيع سنة إلهي سبحانه وتعالى أي أك قف كل أك مجرت شبابنا النفط ما جوي كريو لن دال مه أسيج مارت وما تدي باتكوا ين النفط ما جوي كريو رب سبحانه وتعالى أي جوي كرو وقت إلهي كوجت على جل أي النفط هذا بعيسى وعن ذي شيء جينا أي عبادة شيء جاي وبين عبادة ما هي وحي شيء جان أي جاي عبادة أننا جاي واجب نقطها إنن كل عبادة سنة أي جاي دل كود إنن كل عبادة سنة أنا جاي واجب نقطها وعرفنا إنن دس كده أفتين بقد أنت أي وأن كركرت نفط إن أي جاي هايان أي أي جم بلا كميت كيهين إن أم لا يسينا إذا كم وقت ها أم لا إننا نفط ربي يا قاضو قف كلو قاضي كرت نفط بالآدنك ما جرت وعنا وش شيء جينا قف كني الشباب لا شقي جرا كانوا أبال مرنولي نيك قرة كلي ما أنا أبال مرت وقو بدن فيني قرة جي سنة أساس كلا أبال مرين تاسك بدن نواسيه هنا قف كن الشباب كو شقي جرة إملان في تكو سوق بتنا أبال مرنولي أنا جن هنا حرنو إمل في عنا أمد وقو نسيس إن جينا بلنا محكمة الدرجة كوباد عيد مدى قلب كسيدو الصومالي يا حكم دلتو غشام أنت كفلسي لابا حبنود او كتر سناكوح دو الشباب كواسي او هوري حكم دله محكمة دا يغوري دي لابا دا نين اي لتوكتي مانتا ايا لغو كلمك عابي جري شعيب عبد الله محمد ايا صداق عبد جبار عمر كواسي او لغو كلمك هلاي كمي دا هاشاها الشباب سيدو كلمك وحا محكمة دا اشاعيسين اي كلو قلهايين دلال قرشيسان او سيابة كلا دوان اوغا دعاي مغالة دا مقدشة عاصمة دا صوماليا محكمة عيدة مدى ايا سيدو كلا شاكتين شعيب ايا وليبا صداق مقا عيدو دا افقرشادو وها احمد ايا قونو او الشباب اي كتر سنعيين الى اللبادو كوني افر ايا طبانكي ايقو لسو شقي ايا هرجوغ الكا عاسي او اسنا هوري لغو توكتي مقالة دا مقدشو فقارها لغو توكتي اللبادو نروح وحا كسوك ناسر كال سرع او كتر سنع محكمة دا iya ciidamada amaanka oo xukunka dilka ku fuliyay ragaasi inta badan maxkamada ciidamada ayaa dilal toogashaa ku fulisa xubnaha al-shabaab ee u soo gacan gala dawladda kuwaasi oo iyaguna dilal ka geysto magaalada Muqdisho eedaysana Shucayb Cabdullaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inuu si bareer ah u dilay koow marxuum saddex li xooga Xuseen Macallin Cali Jilcu taariikhdu markay ahayd سيدي دي لباتن كي بشي لحاد لبا كنت دبيت طبن لبو مرحوم غاشان لبوليس يوسف عبد الله محمد تاريق دو مركي اهيد سغال كي بشي لبيت طبنات لبا كنت دبيت طبن سدح مرحوم لبحدق لبوليس عبد الله إبراهيم حسن قمبر تاريق دو مركي اهيد شنتي بشي شناد لبا كنت سيدي دي طبن أفر مرحوم عبد علي محمود تاريق دو مركي اهيد todobay labaatankii bishii 12aad 2018 eedaysan Saadiq Cabdi Jabbar Umar Hussein waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum dabli xooga Maxamed Xasan Ibrahim taariikhdu markay ahayd 12aad bishii 3aad 2019 degmada Dayniile waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan taariikhdu markay ahayd 14kii bishii 12aad 2019 maanta oo ay taariikhdu tahay 24kii bishii 12aad 2022 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa wabillahi tawfiiq qaybihii ugu dambeeyay warkeena ayaan isla soo gaarnay daawadayaal iminkana dhanka Somaliland faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar qorsheysan oo dibley hubaysan maanta ay ka geysteen degmada darar weyne ee gobolka Sanaag oo maamul ahaan hoos tagto Somaliland kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dibleyda weerarka geysatay oo aan haybtooda la garanin ayaa beegsatay maqaaxi ku taalo halkaasi waxaana rasaas ay ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa goobtaasi inta la xaqiijiyay waxa weerarkan ku dhintay ugu yaraan hal qof iyadoo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo shacab ah sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka lama ogo sababta rasmiga ee ka dambeysa dhacdadan iyo bartilmaameedka kooxda weerarka fulisay
oo goobta durba isaga baxsaday waxa halkaasii howlgal xoogan ka sameeyay ciidamada amaanka ee Soomaaliland iyagoo kadib howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliland ay ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo laba nin oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday maqaaxida ku taalo degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag weerarkaasi ayaa waxa inta la xaqiijiyay ku geeriyootay laba qof halka ay ku dhaawacmeen dad kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Sanaag ayaana sheegeen baaritaanada ay sii wadayaan si guud ahaan gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyay weerarkaasi sidoo kale waxay sheegeen marnaba aysan aqbali doonin in wali deegaanka ka mid ah gobolka Sanaag ay ka jiraan maleeshiyo hubaysan oo dadka shacabka ah iska dilayo isla markaana talaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intan daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaal kale waxaanu iminkii idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.